waxaan doonayaa xaggan inaan ka yar taabto waxa yidhaahdeen the tuli papyrus. Waxaas waxaa lagu odhanayaa waa farguryada fircoonta ee qoreen baa lagu odhanayaa ay kaga sheekeynayaan markay arkeen grantan shayaadiinta duuleysa ay ku odhanayaan grantan maxay adan ay ku odhanayaan dabka. waxaas waxaa lagu odhanayaa maxay adan mid talyaani ayaa maxay ahaydeen oo aqoonyahan talyaani oo maxay adan u shaqeeya vaticanka oo ku takhasusay maxay adan taariikhda fircoonta ayaa masar mar uu tagay ayuu la kulmay mid iibinaya mid carabo iibinaya maxay adan farguriyeedka. waxaa lagu odhanayaa waxaasoo dhan waa bilal qaystay baa lagu odhanayaa carabti burahay oo dhan bay qodeen baa lagu odhanayaa ay kala soo baxeen baa lagu odhanayaa wixii fircoonti ay iibiyaan yurobiyanka ka iibiyaan baa lagu odhanayaa. markaa suuqu ka arkay baa lagu odhanayaa mid iibinaya farguriyeedka ayuu markaabuu ayuu lacagtii lacag badan buu ayuu ka rabo markaabuu ku yidhi waan koobi aan ka sameystay lacag yar buu siiyey baa lagu odhanaya markaa koobi buu ko ayuu ka sameystay baa lagu odhanaya waxbuu isagaa qortay. markaa uu la noqday maxay talyaaniga ayay fasileen baa lagu odhanaya markaa bay yidhaaheen maxay ayadeen ayay macaniyeen turjubeen ay yidhaaheen waxaan maxay ayadeen waxay ka sheekeynaysaa fircoontii markii ayay arkay waxay arkeen fircoonta ay ka sheekeynaysaa bay ku odhanayaan oo waxaasi waxay ahaayeen bay ku odhan waa grantan duushee dabka ayay ku odhanayaan ayay arkeen fircoontii ruti been ma. markaa waxay ku odhanayaan farguriyeedka waxay ku qoreen baa lagu odhanaya fircoonta markay arkeen grantad beerka u wada daateen baa lagu odhanaya cabsi daraadeed ruti been ma. markaabay ku carareen baa lagu odhanaya boqorkiiba u sheegay inay ku yidhaheen wax duulay ayaana soo gudmaray amba wax duulay ayaa maxaydin kugu soo socday iyo waxalacankaas ma grant duulay siiy waxa markaa baa lagu odhanaya maxay ahaydeen foox iyo waxbay shideen oo maaragta ma ruti been ma saa baa lagu odhanaya cabsi ay ka qabaan baa lagu odhanaya ay maaragta ma ilaahyadoodii u dacayseen maaragta ma ina laga qabto ma grantad ruti been ma. waxaa lagu odhanayaa waa maxaydeen maalmo badan bay saa ayay ugu gudawaafeen baa lagu odhanayaa maaragta ma dhulkoogaa baa lagu odhanaya ruti been ma. grantaas waxaa lagu odhanayaa waa grantii maaragta ma ay yuhuudda maxayn arkayeen baa lagu odhanaya amba yuhuudda la socotay baa lagu odhanaya amba yuhuudda u imanaysa baa lagu odhanaya ay ku odhanayaan Ezekiel's wheel baa lagu odhanayaa ruti been ma. marka muslimiinta iyo yuhuuddu waxaan waxay ugu magacaabaan baa lagu odhanayaa maad markaba ay ku odhanayaan garaamahan duulaya dabka ruti been ma. qaar baase ku odhanaya maya waxay ka yimaadeen bay ku odhanayaan waa markaba waxay ka timid waa fircoontii waa ka iyo baabay ka dhigantaa bay ku odhanaya waa been baa lagu odhanaya waxaas waa sida kacbadan weeyaan muslimiinta shahaadiintu ay ku dawaafaan waxay fircoontii ay ka timid baa iskeen. marka waxaas waxaa lagu odhanaya waa wuxuugii bariga dhexe baa lagu odhanaya u imanaya baa lagu odhanaya ruti been ma. waa garaamahoogii dabkii usoo duulayay baa lagu odhanaya usoo waxyoonay amba ilaahyadooda shahaadiinta ay soo qaadanayeen baa lagu odhanaya ay ugu imanayeen ay ugu keenayeen baa lagu odhanayaa maaragta ma bogagooga falaqa ay ku odhanayaan maaragta ma bogagii ilaahyadeeda xeerarkii waxaa lagu keenaya baa lagu odhanaya ruti been ma. waxaabay ugu imanayeen baa lagu odhanaya ay ugu soo waxyoonayeen baa lagu odhanaya ay maxayna ugu keenayeen baa lagu odhanaya maaragta ma bogagooga amba waraaqadahaas maaragta ma ay ku odhanayeen maaragta ma axdiyada ay kula gelayeen baa lagu odhanaya ruti been ma. xagga fircoontu waxay ku odhanayan waxaan way aamusnaayeen bay ku odhanayaan mise kuwan markay u imanayeen carabtina iyo muslimiinta waxaa lagu odhanaya waxaan way heesaan baa lagu odhanaya ilaahyadooda gadhka waaweyn bay u heesayeen u mushaxradayeen baa lagu odhanaya ruti been ma. waxaa lagu odhanayaa markaa garaamahanna waxaa lagu odhanayaa mar waxay u bedelaan baa lagu odhanayaa marmarna maxayna farda ayay u bedelaan baa lagu odhanaya ruti been ma. oo mid kale ayaa lagu odhanaya ilaaja ayaa arkay baa lagu odhanaya waa fardahaas oo garaamaha fardahaas ay ku socdaan oo iyakuna dab ayaa lagu odhanaya ku odhanaya maaragta ma jannadii bay geeyeen baa lagu odhanaya waxaa lagu odhanaya markabadan waxaa lagu odhanaya waxay ku qaataan baa lagu odhanaya nafta ku gurtaan baa lagu odhanaya ruti been ma. waa waxaa gadhka waaweyn ayaa lagu odhanaya ayuu arkay baa lagu odhanaya oo dabka ku socdo fardaha dabka ku socdo baa lagu odhanaya ayaa u imanaya usoo waxyoonaya baa lagu odhanaya oo marka dambena qaadayo oo geenaya baa lagu odhanaya maaragta ma janniyo waxbay geenayaan ruti been ma. marka garaamaha iyo fardaha maaragta ilaahyadan shayaadiintu ay wateen waxa watay baa lagu odhanaya qowmiyado buraha kasoo daatay baa lagu odhanaya ruti been maaha oo la odhanaya baa lagu odhanaya maxay ahaydeen indo european baa lagu odhanaya ayaa garaamaha iyo fardaha watay baa lagu odhanaya. iyaku waxay ku odhanayaan waxaan soo baxnay bay ku odhanayan 10,000 sanadood ka hor dhalashada nebi ciise bay ku odhanayaan oo maca waxaan kusoo baxnay bay ku odhanayan afrikadan iyo waxan baa lagu odhanaya mase luqadu iyo afku isma wataan baa lagu odhanaya luqadooda waxaa lagu odhanaya luqadooda waxay soo baxday baa lagu odhanaya 5,000 amba 6,000 oo sanadood ka hor dhalashada nebi ciise baa lagu tilmaamaa ruti been ma. waa waqtigaaba ayaa lagu odhanaya bugagonga falaqee yuhuudi iyo masiixiyiinta iyo carabtu maaragta ma ay ku qiyaasaan baa lagu odhanaya inay maxay ilaahyadoodan iyo shayaadiintoodan ay jireen baa lagu odhanaya ruti been ma. meelahaabay markay ku odhanayaan maaragta ma xaamiya waxay kaaga sheekinayaan ba nuuxiina waa waqtigaabaa lagu odhanaya waa 6,000 amba 5,000 oo sanadood ka hor dhalashada nebi ciise baa lagu odhanaya. iyakuse waxay ku odhanayaan maca semitigu markaabay soo baxeen bay ku odhanayaan mise qaar kale waxay ku odhanayaan maya bay ku odhanayaan semitiga runta waxay soo baxeen bay ku odhanayaan waa 3,000 oo sanadood ka hor dhalashada nebi ciise markaa kuwii hore ayay ahaayeen lama garanayo. markaa waxaa lagu odhanaya waa dadkan baa baahiyey baa lagu odhanayaa maxay adan kelmadaha garaanta baa lagu odhanaya ruti been ma. maca kab soomaaliga xaggan bay ka timid baan ka fila maxay adan carabtan iyo waxan ayaa giger odhanaysa baan ka fila markaa garaanta laga yaabaa inay xaggan ay ka timid amba laga yaabaa inay maxay adan garaantan maxay adan kelmada garaantu ay xaggan ka timid dadkii afrika bariga afrika deganaaya ee baxay
markii dambe waxaas afka uga la qaatay meesay ku waxay ku dhaneen taas ma jirtay waxay ku dhaneen anaka dib u soo noqon dhabay ku dhaneen isku soo gabagabeeyay waxa la waranayaa dadkan way baahayeen baa la waranayaa in badan bay baahayeen baa la waranayaa adduunka ay ku baahayeen baa la waranayaa rutii beerma marka baahitaanka ugu dambeeyay kii koray waxay baahayeen baa la waranayaa 1500 oo sanadood koor dhalashada nabi ciise baa la waranayaa ay xagga ay tageen baa la waranayaa ay dadkii dhulkaas maareeyta ma maxayrin yahuudiyo dhulkaas carabta ay la degeen baa la waranayaa ay sii baahayeen baa la waranayaa ay faraacoontii waxa galeen baa la waranayaa rutii beerma waxa la waranayaa bronze age baa la waranayaa kuwa markay galaan ba kuwa ba ayaa waa weeraraya baa la warinayaa ma faraacoonti in badan bay weerarayaan baa la warinayaa kuwan ba ayaa jabinaya baa la warinayaa amba bururinaya baa la warinayaa faraacoonti rutii beerma waa waqtigan baa la warinayaa ayay arkeen faraacoonti giraantan iyo duuleysiga maaragta ma giraantan dabka soo gashay dhulkooga baa la warinayaa waqtigaa bay arkeen markaas waxaa la warinayaa waa 1400 iyo jarjarada bay arkeen dhalashada Gordon dhalashada nabi ciise ayay arkayaan baa la warinayaa giraantan iyo waxaas kadibna waxaa la waranayaa maxay ahaydeen way bururayaan baa la bururinayaa baa la dagaal fara badan baa lagu soo caqaadayaa baa la waranayaa dad badaha ka soo baxay baa ku soo qaadaya marka dambena waa la tirtirayaa baa la waranayaa rutii beerma marka waxaa lagu waranayaa fircoonka arkay baa lagu waranayaa grantan waxaa lagu waranayaa baa lagu waranayaa tadmos kii saddexaad baa lagu waranayaa sidan uma eekay wax uu eegay sidan baa ayaa lagu waranayaa suuradiisu waa tani baa lagu waranayaa ruta ayaa lagu waranayaa marka kani baa arkay oo markaabay ku sufeenayaan baa lagu waranayaa fircoonta inay waxani ureysay ay wax maxayn siniin qormuun oo kasoo baxay oo uraya oo maaragtay ma sidii wax qormuun oo kale kaluun qurmay oo kale markaabay soo daadisay bay ku waranayaan say markaabay nagu soo daadisay bay ku waranayaan kaluun iyo maxaydan isay yiraahdeen soomaalida kale maana malay iyo shimbiro wax dhinta ay soo daadisay baa lagu waranayaa rutii beerma marka bay saabay ugu dawaaftay waxay nagu dawaaftay bay ku waranayaan maalintii maalmo fara badan bay nagu dawaaftay ay waxa daadinaysay hadii aad dhageysatiin maalintan sheekooyinkooga bariga dhexe yuhuuddu waxay ku waranayaan waxaan ku turnay bay ku waranayaan ama waxaan ku baahinay bay ku waranayaan faraacoontii cudurro fara badan baan ku baahinay bay ku waranayaan oo marka dambena waan tirtirnay bay ku waranayaan waxaan sabab sameynay bay ku waranayaan wayna adoonsadeen bay ku waranayaan maal anakay buuraha nagu soo dhisteen bay ku waranayaan rutii beerma sheekooyinkooga ka shakeeyaan saabi kaga shakeeyaan baa lagu waranayaa marka waxaa lagu waranayaa 1000 sanoodo koor dhalashada nabi ciise ayay faraacoontii ayay tirtirayaan baa lagu waranayaa qoomiyadahan badaha kasoo baxay shayaadiinta baa lagu waranayaa rutii beerma waxaaba tirtiraya baa lagu waranayaa lama garanay meesha mareen baa lagu waranayaa rutii beerma waxa ay muusahan ay yuhuuddu ay sheegtaan ay tirtireen baa iskeer waxa shayaadiin bay ahayn baa lagu waranayaa lama garanayaa meesha ay waxay ku waranayaa faraacoontii ayaan la joognaan kusoo kornay ayuu kusoo koray bay ku waranayaa wax looma haya cadayna laba rutii beerma saab lagu waranayaa waxa waa shayaadiin iyo jibin iyo ay ahaayeen baa lagu waranayaa rutii beerma wax yuhuuddu la soo adoonsanayna ma jirta baa lagu waranayaa wax samatigu la soo adoonsada ma jirta baa lagu waranayaa waa samatigan ba ayaa adoonsada adduunka baa lagu waranayaa rutii beerma carabta baa lagu waranayaa ayaa adduunka martay oo adduunka adoonsatay baa lagu waranayaa oo waxaa lagu waranayaa 400 milyan guratay baa lagu waranayaa oo 180 lahayn meeshay tageen faraacoontina saa baa lagu waranayaa lama garanay meeshay tageen meesha waxaa lagu waranayaa waxan baa tirtiray baa lagu waranayaa kusoo duulay baa lagu waranayaa oo tirtiray baa lagu waranayaa rutii beerma marka ayay ku waxay ku waranayaan waa waqtigan ayay maxay ahaydeen ayay qoomiyada ka imanayaan bay ku waranayaan bariga dhexe bay ku waranayaan Ethiopia galayaan carabiga barayaan bay ku waranayaan oo marka ay sameynayaan bay ku waranayaan dadkan Ethiopianka kuwa kale oo ku shitigana waxay galayaan bay ku waranayaan koonfurta waxay galayaan dadka San people ay raaw waxay sameynayaan Khoisan ka ku waranayaan rutii beerma waxa ku waran waxa waxaan u haynaa bay ku waranayaan cadaan DNA gaano haynaa iyo luqadiyey waxaan u haynaa bay ku waranayaan rutii beerma inay dadkaas dhulka tageen ay baxeen macdadka oo waarsada ay cadeeyeen jirka cadaa u yeeleen bay ku waranayaan oo indhaha indhooga ay yaryareeyeen waxa dhacankaas waayay sheegay rutii beerma waxaan ka soo sheegay waxa la waran waxba kama dhex jiraan baa la waranayaa meesay qoomiyadu way soo noqdeen baa la waran lama garanay wixii soo noqday qaar waxa ku na Ethiopianka baa la waranayaa iyaka baa luqada Semitiga dhulkoogaaba ka bilaabatay baa la waranayaa wax maxay soo noqday baa iskeer baa la waran marka lama garanay wixii sheeydaanka darxiga dabada ku sidii soo noqday iyo kii maxay ahaydeen darxiga sidii meesay waxa la waranayaa dad badan baa meelaha ka soo yaacay baa la waranayaa markay maaragtay cayaanka ay soo baaheen baa la waranayaa ilaa iyo maamada 10,000 sanoodood koor marka waxaa lagu waranayaa 300 sanoodood kadib burburka faraacoonta waxa meesha qabsanaya baa lagu waranayaa waa kushintigii baa qabsanaya marka waqtigu waxa weyn waa 700 sanoodo koor dhalashada nabi ciise iyakana waxaa kusoo duulaya baa lagu waranayaa Semitigii bariga dhexe baa kusoo duulaya baa lagu waranayaa oo meelahaas maaragta ma jabinaya ayaa lagu waranayaa oo marka dambe guranaya baa lagu waranayaa oo la tagay bariga dhexe baa lagu waranayaa yuhuudna meelaha bay ka qaadanayaan bariga dhexe baa lagu waranayaa ay la tageen dhulka ay oo maxayna bariga dhexe Babylonia ay la tageen baa lagu waranayaa yuhuudde markaa bay qorayaan baa lagu waranayaa bugagooga falaqa baa lagu waranayaa meelahaas waxa lagu waranayaa waa 600 ama 500 oo sanoodo koor dhalashada nabi ciise baa lagu waranayaa dadkan soo baxayaan baa lagu waranayaa oo baa loo qiranayaa maaragta inay bugagooga ay falaqo iyo meelaha wax ku qorqoreen baa lagu waranayaa ama dhulkaas iyo beeraha bariga dhexe maaragta Babylonia meelahaas maaragta ma amba ay ka soo baxeen amba maaragta ma ay wax ka barteen baa lagu waranayaa
marka ay buufinayaan ma la waxa la yiraahdo Chaldean account oo biya lagu oranayaan Genesis ki waxa ay ka shashakeeyaan maaragta ma buugaga falqa ay ku oranayaan bariga dhexe baa laga soo baxay aanba bariga Turkey baa laga soo baxay ay ku oranayaan maaragta ma maxayd in sigaana ka sameeyay waxay ku oranayaan aan buuraha faraacoontan ka dhisnay bay ku oranayaan faraacoontana soo adoonsadeen markay maxay markii dambena ma aan ku oranayaan Ilaahayga ayaa bururiyo oo ku si ku buufiyaayaan in baa ku baahiyaayaan bay ku oranayaan waxa waa 500 sano oo kor baa lagu oranayaa shadan dabiicis faraacoontina waxa ay grantaasi galaysaa baa lagu oranayaa ku sinadood kor aan 1500 maxayna koord la shinabeys waxaan waxa lagu wanaa shayaadintan waa shayaadin waqtiga maahad ku maamusha baa lagu wareer uti beerma af dabaqada afraad ayay maamulaan baa lagu wareer marka laga yaabo inay dib waqtiga u galay u noqdeen maaragtay ma ay ku soo buufiyeen maaragtay ma cayaanka ma faraacoon marka waxa lagu wanaa kadibna waxa lagu wanaa meesha waxa galaysa baa lagu wanaa Greekti baa galaysa baa lagu wanaa Greekta marka meesha magac ka bedelayso bixinaysa baa lagu wanaa maaragtay ma Egyptis waxa la caankaas marka waxa lagu wanaa dadkii way baabeen way burureen baa lagu wanaa wax luqadood yahay sama jirto wax dhaqan koogi yahay sama jirto baa lagu wanaa ruti been ma meesay ku waxa kulanayaan kuwan waya meesha maxaydan kuwan Greekta ayaa faraacoonti ka soo haaray baa kulanay oo kuwan baa faraacoonti dhaxlay baa kulanay oo kuwan baa faraacoonti ku xidhan bay kulanay buqortooyadii waxan waxa lagu wanaa waa been baa lagu wanaa waxan garka waa weyn dharka madow sita baa lagu wanaa waa dhar waxa weyn waa carab iyo Greek isku dhex jirta baa lagu wanaa ruti been ma waxa waa shayaadinti maaragta ma bariga dhexe baa lagu wanaa oo haysta dimiig shayaadinta bariga dhexe baa lagu wanaa ruti been ma waxan waa xal wanaa maaragta ma waxa ay faraacoon ay ku xidheen baaskeer waa shayaadinti ka soo hadhay baa lagu wanaa waa Greekta iyo carabta daba dalolka baa lagu wanaa ruti been ma marka waxan soo daatay waxa lagu wadanayaa ruti been ma dadka waxan garanay waxa kuuleen war waxani waxay ahaayeen baa lagu wadanayaa waa shayaadin iyo jiman bay ahaayeen waan ba alien bay ahaayeen soo gashanay bay kuuleen dhar in siiyo ruti been ma waxan waxay ahaayeen qoomiyadaha la yiraahdo maaragta ma qoomiyada daba ayaa lagu wadanayaa ka sameysan ama dabca buda baa lagu wadanayaa ama dab baxay laga sameeyay waxan waxa lagu wadanayaa waxa illuminati la yiraahdo adduunkan imi ka haysta baa lagu wadanayaa waxan bay ka yimaadeen baa lagu wadanayaa buraha ka soo daatay waxan waxa lagu wadanayaa dab baa sameeyay ama dab bay caabudan ama dab baa dhalay baa lagu wadanayaa waa sida faarsiga dabka caabudiye baa lagu wadanayaa waxa waa qoomiyada jina lagu oranayaa ruti been ma waxa lagu oranayaa ayagu waxay ku oranayaan meelaha waxaan ka soo baxnay bay ku oranayaan bariga Turkey bay ku oranayaan ama maxayd waxaan ka soo baxnay bay ku oranayaan buurahaas ayaan ka soo daadanay bay ku oranayaan meesha bay jannadu ahayd bay ku oranayaan oo lagu sameeyay bay ku oranayaan oo lagu sameeyay bay ku oranayaan dadka adduunka oo dhan bay ku oranayaan meesha waqtiga ay soo baxeen baa lagu oranayaa waqtigan baa ayaa lagu tilmaamaa baa lagu oranayaa inay maxayd lagu oranayo maxayd qoomiyada ayaa meelaha ka soo daato adduunka ku yaacay baa lagu oranayaa ruti been ma meelahaas waxa lagu oranayaa waxay ku sameeyeen baa lagu oranayaa maareeyta ma shayaadin iyo waxba lagu caabuday shaadinta waxa la yiraahaa baa lagu wareen waa diva baa la yiraahaa ama waxa lagu wareen waa demon baa la yiraahaa baa lagu wareen waa ilaahiyad daba ayaa lagu wareen yaa ruti beerma ay ku wareenayaan hilaaca ama maxaydan ama maxaydan dalaalaba ay ku wareenayaan ilaahiyadaas waxa isku bedelaan bay ku wareen waa ilaahiyad gar waaweyn la isku bedelaan bay ku wareenayaan ruti beerma aha oo nooso waxyooda bay ku wareenayaan waxaas waxa ku wareenayaan qaar kale waxa ka yimaadeen baa lagu wareen liburu baa lagu wareenayaa waash waa wada caalamo waxa ka yimaadeen shayaadin oo maaragta ma la garinayeen baa lagu wareenayaa ruti beerma waxaas waxa ku wareenayaan waa waxa iyaga dadka sameeyay bay ku oranayaan bayka ku sameeyay bay ku oranayaan oo biyuhu iyo cayayaanku isku dhexdaray bay ku oranayaan oo meeraha bariga Turkey kugu sameeyay bay ku oranayaan waxan waxa lagu oranayaa waa ilaahiye shayaadin baa lagu oranayaa ruti been ma waxan bay ku oranayaan iyo ilaahiyadoodii maaragtay ma bariga dhexe iyo Greek waxa way isku wada xiliyeen Farsiga iyo maaragtay ma ay ka wala yimaadeen bay ku oranayaan oo isbedbedelay bay ku oranayaan ruti been ma waxan bay ku oranayaan carabtuna maxaydan iyo caabudan baa lagu oranayaa waa ilaahiyadin garka waaweyn bay ku oranayaan ay ku oranayaan waa iyaga waa inaad adoon u haatid ku oranayaan ilaahiyadin waxa lagu oranayaa adoon sameeyeen inay baro wanaa shikooyinku markay kaga shakiyaan adoomay sameysteen baa lagu oranayaa marka ilaahaydan bay ku oranayaa adoon u noqobay waxbay ku oranayaa ruti been ma ruti been ma waxay ku oranayaan ilaahaydan markay ka yimaadeen nuburu bay ku oranayaan waxay sameysteen bay ku oranayaan adoomay sameysteen bay ku oranayaan allahna waxay ku oranayaan waa inaad adoon u noqotid bay ku oranayaan ruti been ma ilaahayda garka waaweyn markuu caabuday carabkaasi wuxuu ka oranayaa waa inaad adoon u noqotid bu ku oranayaa waa ilaahaydiisi maaragta ma falaq iyo shayaadinta maaragta ma garka waaweynida bariga dhexe ayuu caabuday ku oranayaa waa inaad adoon u noqotid bu ku oranayaa waxan waxa lagu oranayaa adduunkaabu meereesto 140 milyan bu ayuu gurto baa lagu oranayaa dad oo dumar iyo caruur ay adoomo ka dhigtay baa lagu oranayaa marka waxan waxa lagu oranayaa waa shayaadin baa lagu oranayaa ruti been ma had gurata baa lagu oranayaa dadka waxa lagu oranayaa waxan baa keenay baa lagu oranayaa maaragta ma diimaha maaragta ma adduunka ayaa ka shanta diimood ay ugu waaweyn adduunka ayaa ka keenay baa lagu oranayaa ruti been ma oo maxaydan boqolkiiba maxaydan 58 dadku ay aaminsan yihiin baa lagu oranayaa ruti been ma waxan waxa lagu oranayaa waa shayaadintii maaragta ma dadkii cunsuriyiinta naatsiga siisa baa lagu oranayaa grant dowlaysa macaymka mareykanka siisa baa lagu oranayaa ma grant dowlays sanacadana iyaga ka qaataan baa lagu oranayaa ruti been ma waxan waxa lagu oranayaa waa ilaahiye shayaadin oo ilaahiye been ayaa lagu oranayaa false god
diyada aaminteed waxa ay buufinaa rutii beerma iyaga ku qaadanay caalamadooda ay kula tageen kugu soo cunayaan baa lagu oranayaa.